ilaantii ma kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa nabad waa mar kale barnaamijka ciyaaraha oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa barnaamijku idinkii imanayaa studio koowaad ee telefishanka qaranka ee magaalada Hargeysa barnaamijka habeenkan caawa ah waxa igu martiya tababaraha kooxda kubadda kulayga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Abiib Maxamed Xasan oo ku magac dheer Abiib Burco iyo sidoo kale kabtanka kooxda kubadda kolayga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed saxardiid ayaa barnaamijka dabcan habeenkan caawa ah igu martiya waxa ku soo dhaweynaya studio-ga koowaad ee telefishanka qaranka ee magaalada Hargeysa iyo barnaamijka ciyaaraha diyaar waan doonayaa hadii aan ka horeeyo tababaraha Abiib Burco ee bal taariikhdaada halkii aad ku dhalatay waqtiga aad dhalatay iyo heerarkii kubadda markaasi ee kolayga iyo kubadda cagta si ay noqotaba aad soo kala martay adigoo soo koobay xukun naga sii horta waxaan ku barbaaray dalka jaarkeena ee Djibouti kubadda waxaan ku bartay gobolka Togdheer ee Burco 1900 iyo dhowr isteetamadi laakiin kubadda waxaan la jaan qaaday 1980-kii oo ka mid ahaa xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Djibouti muddo markaan soo ciyaarayna howlgab waxaan noqonay tababare guulaha la taaban karo waxaa ka mid ah ciyaarii gobollada imika ugu dambeeyey waxaan tababarayay gobolka Gabiley iyagaana qaaday koobkii ciyaarii gobollada ugu dambeeyey haddana waa laga yaabaa inaanu bal gobol kale u bedelano waa tahay intaanan haddana adiga kaasi gudbin wali aanan kaa tegin kubaddan markaas ee aad soo bilowday ma tii kubadda cagta ahayd mise kubadda kolayga kubadda kolayga weeye weligeeba kubadda kolayga baan ciyaaraa kubadda kolayga baan weligeeba kubadda kolayga baan aad u jeclahay ilaa hadda waa tahay kabtan maxaan saxardiin maxaan bal waqtigii adigu halkii aad ku dhalatay waqtiga aad dhalatay iyo heerarka kala duwanaaye aad soo martay kubadda maasantay maxamed horta anigu waxaan ku dhashay dalka Ethiopia waxaan ku barbaaraysay dalka Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan dhashay 1990-gii haddaan isoo gudbo heerarka kubaddan bilaabay waxa ahayd 2006 annagoo koobkii u horreeyay ciyaarnay 2007 kuna ciyaarnay magaca Sohasco intaa wixii ka dambeysay waxaa loo soo gudbay ciyaaray gobollada dib loo soo cusboonaysiiyey oo ugu dambeysay 2007 in la ciyaaraa kadib 4 sano kadib la bilaabay 2011 waxaan u ciyaaray dalka Hawd oo isla markaa laga dhigay gobol loo magacaabay inuu ciyaaray ciyaaraha wax lagu qabtay Burco gobolka Hawd laftiisana isla kabtamaan u ahaa ciyaartii u horreysay waxaan la qaadanay boorama waan ka badinay waxay ku dhammaatay aakhirkiina inaan ku saadno final oo inaga qaato Hargeysa gobolka Hargeysa gobolka Muradjeex waa tahay maxamed markii ugu horreysay kubadda ma kubadda kolayga waqtigaagii aad yarayd ma kubadda kolayga ayaad xiisayn jirtay hadda ciyaartii mise waxaad jeclaydeen kubadda cagta ma horta yaraanteed waxaan ciyaari jiray kubadda cagta balse waqti dambe kasoo gudbay waan bilaabay inaan ciyaaro basketball oo markaas aad basketballka aan u gudubtay waa tahay sidaad imika adiga carabowday waqtigaadii kubadda cagta ayaad ciyaari jirtay markii dambe waxaad doorbiday kubadda kolayga oo maxaa sababta aad kubadda cagta aad uga tagtay markaa kubadda kolayga aad u doorbiday tee kolley horta waxba waxaa saameeyaa waa deegaanka deegaanka ama xaafadaan deganahay ayaa u dhow garoonka timcadde sida awood baan ugu soo wareegay basketballka kadib dabeetana hobbigaagii noqotay inaan ciyaaro waan ku rajaynayaa inaan ka gaadho heer caalami waa tahay Abiib Burco kubadda kolayga iyo marka kubadda cagta la isku eego inta badan kubadda cagta ay dadku aad u xiiseeyaan waa maxay markaas ayaad maxaad ku suureyn kartaa maxaa sabab kale intaasi horta sababtu markuu qofku dhalinyaro iskuulka ka yar baxo standard 8 meelaha gaadho gebi waxa loo ciyaaray kubadda cagta kubadda cagtu runtii saasay horta ku badatay waxa weeye garoomadii baa yar
وقرأني كمان وبقرأني كبد عقدين قوى ورتحت كبدها الجرو جيم كلا نوردجو ويبدين حال قرأنا كبد كولي كميشرتو حال جاي بدل كلام إمك هذه لا يراب الإنسك وحد أي جرة أفرشان كوحد بدل اللي بسويه تري كبد عقد هلا قينا ينا هذا كتكو يا فرتون لبي يا فرتون بجالسة وحنا ما كان قياس يا وا قرأنا أنت يا معلمين تا باسكت كوير لكن وقت كي هوري دولدي هوري حد مودي كتير كبد كولي وكبه هوري صدق وحافظ البنك وقتها إمك أنيو إن جوابت هذا تحرى عيلا أدون كمرك الله قد تقبل إنك دل كينا أدون إنها أنتي سكر قد ما أنتي أدو حلو حسي كبدا عكتا أورنا أنتي أدنا سيد بضان أن وقع عسان تاسي أيها محاد قصورنا قرتم حاسدا كردقي هير كاي جرسي كبدا عكتا كبدا كولاي محاد بلعادو مركا قيمي سيد دادك ما بقول كبي ستيت واني وكلوا عق dad taswaay haysan sawul geedba ama dalkeena aan noqdo ama dalka la noqdo oo dadkii waa 180 la ciyaarayaan cag oo marka kubada ay tahay kubada ka laakiin aniga maanta dalka kubad basket la isoo saaro la daawareeyo iyo kubad cag hadii la isoo saaro waxaan daawareeyo taa basket marka sidaa tahay ma oran karnaa kubada cagta aya marka kubada kale ka xisan badan islaami baa daawareeyo waa daftaraga islaami guriya koornay kubada cagta ma arsal misawa yuuf baa ciyaar samisa oranay ka boqol kii iskuma dhawaa labada koob ay kala tagen labada kubadood xitaa mareykanka iyo ku laqaanay NBA da ayaa imika dib isku soo dhisay kubada cag iyo world cup-ki halka uu marayo ayuu ognahay inaa laga maarmi kubada cag waata ayay ku soo biyo shabad waata aad iyo aad baan mahadsantay maxan saaxiib ah maxamed captain waqtigii aad kubada kolayga aad bilowday kooxdi kugu horeysay aad ku bilowdo ma garan kartaa ha kooxdi ugu horeysay ku bilaabo waxa ay kortano iska alaamayta waxa mahad gaar ah horta leh معلن فيصل فيصل ديري أنا توبرها إن تينك أسلوب تكبر دعكته أيان قعن قبته أنا ويرير سكان السوبر باري إن 2007 بشيل لبعض كودي دي أيان كوب كوري يارني ويقبته دهب شيل وحن يارني وقت إسل وقت حركة إن شاء الله لين شري سهاسكو ولا تجرا واتهاي ciid kugu dhigirisay in ma jirta oo ku tiri in kubada kolayga yaaro markaas ay kugu soo qaan qabtay ha wa maani ka faysal maani ka faysal ee kugu dhigirisay in kubada kolayga aad ciyaartid ha tabra wa kooxda kubada cagta ee aad hadda tabra kooxda kubada kolayga halma hadal ku jira ha aad hadda tabraha aad u tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare diinta leegeen ayaa taabaro ahay horta dawis soo imi wax weyn waxa marka la qarameeyo baa horta muhiim ah muddo sanad hore iska soo jiitamayse oo dadku wax ku soo jirnay abaabulkeedi laakiin muddo imi ka sanada way qarameeyseen oo mushaar bay qaataan dadkooda wuxooda xar ma hadda gaar iska leh marwe samsam cabdi aadan oo yidu fikirkan keentay وسير كورة وسارة أحمر شدة تعلم تصرها دنا مع مجعد مع مجعد إفتن كوحبر شدة إلى تينكا مع فكرك مع وحد دل وديار سن وحنوجو ما حد لقينا مرو السمس مع عبد آدم أو إلا حدا يدو وزير كمالية دقة وح كستقى أنه أباه إنه نرجرب تاجن وانو إن كلا وليد وح يدي جورجنا يدا أكنتي أو دستي hadda raaxda wasaaradii maaliyadda iyadoo tagtay wixii aan dal leenahayna anagu adiga aan lahayn baan leenahay aad iyo aad noo ugu mahadnaqayaa muddo kooban wixii ku dhameysay wax kasta oo ay tiinku u baahan yahay xitaa safarka ninka barbara ay ku baxeen wax kasta oo tiinka iftinka waxbarashadu ula tago ka horreysiisa sportiga marwada iyada horta aad iyo aad iyo aad ayaa noogu mahadnaqayna hadda lahay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare talent iyo talad wax kasto yaala marka aan loo galno kooxda kubada kale ee wasaaradda waxbarashada aad bay noo soo dhaweysa aad bay wax noogu qabata iyadoo imika maaliyadda tagtay maaliyadda tagay waxbarashada u doonto matraa wax kasta diyaar bay loo tahay imika da hata baski ay qaadanayeen iyo waxay meelaha ku tageen uu maqan yahay ay tabarkii markay sameeyaan waad garan kartaa wax qabadka la taaban karo waa tahay tabare abi bro sidoo kale sheegtay waxaad inta badan kubada kolayga aad ku soo qaadatay wadanka Djibouti ee Jaarkan haddana waxaad tababare ka tahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kooxdan ka dhisan caasimadda Hargeysa ee ku ciyaarta magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare
كليان لبدل أياد إن بدن لبدل بعض أول حيس خبرة هذا أول حيس مرنا وديكو تبرع إن حقنا هي مركنا عاد يرتجي إن أرحي محابل أركتي كهذا بحي إن كبد مرك لا يقدرنا كبد كلاجا دلكين تبرد السنة يدلك يانك يدلك أركت مني محاسة عاد كسو كردين لهيد فكر ما دام وطيني خبرين بدن نسوع يعني أنت بدن الغيري هذاك جمهورية جوتي عن جارك لا يفضل إن بدن تريدي احتراف نايستا دوانو ينو يماتين ويماتين دالك سومالان لبكو حوض بالا عياري وحاو تبابرا وها تبابرا هير سرو هير قرانا حدنا وحاد أركيس دالكي نايمك يب يب كين وحسكو توتوسيلينو اي تبابرا ياش واي ترسيين إلا كبديان لبدي عيارود بوالي قبدي وحدالك انتا سو تبابرا ستين انتا سو عيارتوي وتي لقالها انتا لبكو بحاي إلا ما دي إنك تينك أسلوب تي تينك قاشان بعمرك سوق قرة كتير وح قرامة يصير إنك تينك وح برشلونة كوس دحر بخال لبدي تين إيه قرامة يصير نايل لا يارين لبدي تين نسي قروح بدم بيجي بدين وح عمرك دليل كوا أو أتجرى ليسا ده كبد كله جاي إنه دلك الصومالن هير سركي مرك إنه لما أبنو قرن كي هرانا لما كأوجه رجيه جيس يو أي كم تكيين يا عبد الحكيم سيريو أن عبد سلام هريريو إنما ناسي إنما دي قبل كوكوك البدك ياريبا هاي وحال أوران كرتا وحال نقول لأن هاي إلهي با هبين نوسي كبدك وليك حتى نتشوق له سومال لان واتر محال فكر كسو كرين لهاي دي آز لايضا هاي حدا أدقو أدو خبرة دهانو إيجيا إن هل لقو سو كرديا إن كبدك وليك هاي بدك وليك أرتو واحد مهيبا إن لقو سو كرديو طلابة دا سمسم أبدي آدن أي قاضي أي شقالها وزارة دا كلام الدك تغير تيجا والزارة ده مركة الله الصنيعة مك تمر توكله والدودة هي ده ما تكيدي مركة تيمك إلا اللي يطبع والزارة ده أي نو اللي بتيه قاتان معلمي من أحسن الله هلو تكبر تقول بهالكيد بيكون نقول سوا الله فكر كي جواك ها إنك هو حبيت تيمك إذا كقالك يا سلوبت واتجرنا سوا الله والله بتيه نقوله وحبرش أنا كفصل بيرته إنك هو حصاد بس عطه تمرتي معدلته مركز ساوس صوتي دور وزارة نظام معلمين طلبتان وريجي بدل ما لقفتهم هل كيدي بحول قرن من غنسة؟ وطاي أنت نقولي أديك هاي قبينا تعبر أنا أديك كل شيء سؤالك ليه نشعلين كويدي؟ سودة واحد شرتة دنا ترتمضة حق كبد كوليجا واحد مدة إني أدو يريهم أو حيرة كوبان أنت بدلنا وحبا لقفتا أختيرة رمضان تام أيضا بس ديدو جهدي اللي هيدي حيفا إذا اللي هذا هينترتم بدل لو قبته إنه كبدي كلاجا حد كذا كده جالس عليه كان حطوا حليا بلا بل إذا لو تشوجا أو ضبك وزارة ده هو حكوا صور ديرة كران خلاص ده وزارة ده وزارة ده خوشة جيا وزارة ده حكوا صور ديرة وزارة ده واحد جونس إن إيه بدأ وزارة ده هو حكوا صور جلنا وجلا إذا ده كقربان أو ترثنا دعان مركز ترثنا ده بطان أي وزارة دي كلام وزارة دي كلام كده جالس ترتنا دور تبقل كي بستيت الأب النبيري وحالة مودا قوة إنا نصارني يعني يقبل الله يقبل دعك يعني يقبل الله وقرا والله يعرضه وريقبة رمضان تتوقع عشان كده بينا وريقبة بالك فاعه ده مصمية لكن ده كونه يشوف وريق ريال دي لو واحد صاف تمام ومهم دي حرام كرادة وزارة يعرف هالك أب بيغير قابس كيف تباسك تقوله aktuala yar wado wadaa wax walba serbi iyo waxba la dhigay wali way yiriin laakiin basketki aad waxa imika laga yaabaa imika salad bar jira hal wareego qulaan la kulanay ka rabadaan tiya iyo wareegi markaas labadiba waxay gaareen meel wanaagsan midna san final bay gaareen midna final tenika yartayga waxa laga doonayaa in la maalo oo wax keeno oo wax qurux badan yimaadaan wax qurux badan waxay maray marka wareegay yimaadaan tii waata marka intertamada in la xojiyo tartamada in la xojiyo muhiim ah saadi yar wad garan sama qurux qurux badan uu jooga qurux qurux badan waa la dhisay wasiirada badan inuu wasiir cusub baa noo yimiday waxa la jecel lahay inaan sportigi gool dalka Soomaaliland inaan laga dhigin ciyaarahi gobolada kaliya oo wareesana golba laba wareeg ama saddex wareeg ay dhacaan iyo joogan tababaradii joogan garsoorayaashi garoonki diyaar yahay oo casri iyo muraayada dadka ciyaarista diyaar u yihiin in kala ciyaaro ku dhacdo laga asluubta wada ciyaarnaa waxa arkaysa turbunadii buuxa wax wax qaban qaabiyaan loo bahay oo taa aad iyo aad maasantay kaptan haa intii aad ka tirsanayd kooxda kubadda cad kooxda kubadda kolayga
oo isla markaa la qareemay oo mushaarkii wali qaadan balse qaadan doona bisha dhamaadkeeda ay bishan maraysa 12 ayaa tartan la qabtay tartanka waxaan lagu furay aniga iyo tiinka gaashaan hadaan gaashaan in yar keen hadlo gaashaan waxa jirtay 17 sano 17 sano waxa yar ee laabintii Soomaaliland isla markaa ka badinayna way kamid ahayn anagu markaa tiinka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kamida oo loo blood jirna ayaa wasaaradda ayaa wasaaradda magaceeda ku ciyaarayna ayaa ka badinay gaashaan oo jirtay 12 sano oo saraakiisheedii iyo ciidamadeedii ay fadhiyaan ayaanu ka badinay tan ciyaartii ugu xisaab badneyd ciyaartaasayd ciyaartaasayd way waxaad ka qayb gashay adigoo mataliya dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ciyaarahaana dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mataliyay markaas ka qayb galay koobka bartamaha iyo bariga Afrika dhinaca kubadda kolayga waxaad isku hortimaadeen ciyaartoy kale oo markaas dalal kale ka socda kooxo kale ayaad aad isku hortimaadeen markaad aragtid kooxo xataa waxaa dhici kartay inaad waqtiyadii kale aydaan idinku ciyaarin inaad daawanaysay qaarkoodna aad isku hortimaadeen oo markaas aad uga ciyaarteen balse war ka bixi kooxii markaas aad aragtay iyo ciyaarihii iyo markaa ciyaaraha dalkeenna sidee horta marka laga hadlayo dal ahaan dal waxaanay imika gabigiisuba jira 20 sano dalalkan la ciyaarinayna waxa ay dalal muddo badan jiray ciyaarayaanada ciyaarayaana waxa ay ciyaaro dhaqaale ku baxo oo sanadka dhanba laga yaabo inay 6 bilood ku xareysnadaan kam ay leedahay meesha ka tirsan ciyaarayaan annaguna waxaan ahayn deynimada iska jabhado 20-ka cishe u dambeeya abril la soo ururiyay iyadoo dan la soo ururiyay qaab ciyaaradkayga ma xumeyn tartankii horeeyay la baxay waxa baxay mataliyay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wax loo baxay Kampala kaas ma raacin kii dambe loo baxay Tanzania waan kamid ahaa waxa macalinka ahaa Axmed Bande oo ah tababaraha tinka salibta waxa tababare ku xigeenka ahaa tababaraha Gaashaan Saciid Xarbi horta markaad laba dal ahaan la eego isku meel ma taagnin marka ciyaartoy ahaan la eegana ciyaartoygoodu walaha ciyaartoy aad u dhisan bay ahaayeen rag naga awood badan way ahaayeen haddana iyagu awoodooda muujinaya hal ciyaar loo ka badanay lana naga soo bidiyay waxaan ku soo hadhnay semi-final waxyaabo ku soo jiitay ma jiraan oo aad u jeclaysatay intii aad ciyaaraysay ha horta waxa xiiso gaar ah geliyay markaan hargeysa ahaan ka hadlaynayo basketball ahaan 2007 wixii ku horreeyay basketballka xataa waxaa ciyaari jiray hablaha oo waxaan xasuustaa subaxyaan ciyaari jirnay iyadoo hablo sogsa ay timacdan uga ciyaaraan waxaa xiisay gaaray geliyay maalinkaas waxa la ciyaaray saddex ciyaarood bal ciyaari jiray hablaha laftooda ciyaarayay basketballka taa laftooda xiisay gaaray gelisay waa tahay abeeb intii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kooxdan ku ciyaartay kubadda kolayga tababaraha u tahay inta tababaraha u ahayd ma jirtaa koox aad adigu inta badan marka ay kooxdiinu ay ka hortegiso aad warwar badan kuga abuurta oo aadna aad u xifaaltantaan oo aad soodhan kartid tay ahaan way kaa sarreysaa iyo kubadda waa laga kooxdaas malaha way kaa badinaysaa awooddeeda aad in badan aad kooxdana ku dhiirigeliso sidii ay uga bedin lahaayeen horta way jirtaa horta waa naga soo sheegno dalkii wuxuu noqday wax qaranaysan saddex qoladu waa kan ardaygay kuu sheegay waaba ka bedyeendi waa Gaashaan ciidanka qaranka marka labaad jiray anaga ku saddexa marka waa nambarka saddexaad inaad haysatade iyo ahayd saddex xeerka laakiin markaan qiyaaso iminka habka ardaydayda iyo ardaydan ciyaaraya saddexantiisn markaan eego waxay soo galeen laba ama wan marka ficilta kuminka wuxuu laga dhexeeya oo lawanka isku haysan laha tiinkaas lubta leedhaa cabdirasaaqna ka tirsay tiinkaas lubta la yidhaa ayaa iyaguna dee halkanu taaganahay nagu dhow
مرقاتين كاسي واحد كده جنب تيواتي تيمكا هدي مرة عاد سكهر إما نسا فلنت كده جنب حيا هور وبدنا كوا وها إم حيا ذي ها ها ولا جنب حيا سجوشي مرجوش مرة معلة مكبر كان عشان أكل كده دجوش هاري قالوا بس كده ريا ويجوا الله بقى الله إكيد بديم بقى هو يمكن يسنة تنام لكن أسلوبته والله فعلت منها كم في الأسبوع لا أتاي قلتي قبل قبل دي برنامج كاين تاجنا هاي إن أذوف صدنا عا وكفاية دي سنية أيها كوكو دير أيها دورنا هاي تبي من أكشن بروبة هرتوا حسلام يا وزير كمالية ده حدا هرنا وهاي وزير كي تعليم تعليم تسلم بروبة سمسم عبد عالم أو حنا لوكاش يا كاين أنا وقف كي أكومايا آد يا آد بانو حمبليانيا يروح دمرة كل ديرته وحي وزير ذي كلا كل ديرة وين كل ديرتي ما أنت لو قلت لك شرحتها مع بس كي أي راعيين ندوب قدرته يقرون كي ينضي يقرون كي أو مكدان تركي قال لا لا أنت وقع أنت الوحي وجود هير صناتي وحكى صوم أبا هنين من مرودا سمسم عبد عادن وحى الكو سلام يا سقالي سقاش كم قال إله وحى خلاص سلام يا أتك صوم باسكت كا وحترو بيستا عبد الحكيم سيارة ويستقروا إحنا لقفتا عبد سلام هريري محمود حلد بن محمود يرد مال أنت شعل بدأ كوليجا قول مركي ده أجلس معه جودي وزارة لليرت يارا وسلام يا ربي وزير كي يقصوا وسلام يا وزير كي يقصوا ب إمك تعلم تلا نوك أنا جيد ولو وسلام يا واتي هذه أقول ما صدق إن نحن سحردين محمد كنت يكب كبدي يوم برنامج كي نتاعنا الصلاة هذا بأركيسي هذا في سودن كفاية السنة هذا من يادو من يهبي من أحسن يا كوكو نير إن مرق القوات وحن هلو أحسن ولا نيا ويدي يا باي مرلا بعد سيد معلق الشيء وحن أب ما هاد قارو وتشيني يا إلهي بابا هلا ما هو سمسم عبد آدم أو تينكا نلاد استي وحكستا يدو هذا آه وسيرة مالية دا آه شرتينا وسيرة دا وسيرك وسيرة دا حبرشة أي إلا هذا إن هو حلو وسيرة دا حبرشة دا ترى دا وحب بديك بعثان هكى وكالي مرك هو دا سلام يا مرلا بعد وحن سلام يا وسيرك يقال سب جيدو لي بس ده حب وحن سلام يا عدا باسكت بولكا حسسا والسلام عليكم حتى لا أدبر صلاة لنا وهي أدبر عليكم أدبر حتى لا أدبر صلاة لنا أدبر صلاة لنا واتهاي داوة ضيال وحن سوق قرني قنتي إيه قبا قبا دي برنامج كعيارها برنامج كوحويدين كي مني استوديها كواد التلفزيشن كقرنكا إما قال ده هرقيسا عادين كان عاوا برنامج كإيقو مرتي أخطابرا كوحدة كوبدة كوليقاها إيه وسارد وحبرشة دي تعليم تصريها أبي محمد حسن أوكومك عدير أبي برعوه iyo sidoo kale dabcan kaptanka kooxda kubada kolayga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed saxardiid ayaa habeenkan caawa barnaamijka igu martay ah waa kamaradii sharmaake maxamed faarax habeentii isku dubaridka abdusafaan maxamed maxamed iyo aniga ah maxamed ismaaciil abdi xato idin ku dhaafay hadii baraali ka noqdo inta goortan oo kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono kulan dambe oo xisa badan iyo nooli kulantay